وفتي بلارن او هوغامين ايو مدحوين اه سوماليلان احمد محمد محمود سيلايو ايا دبوغو لابتاي مغالا ده هرگيسا سوغو ورباهين تاوغو ورامي سفار او كوتاق اي ودنكاسي بريتان سيدا او فافاين تاواركن او كويق يوريين خدر معلين ديغ وفتي بلارن او هوغامين ايو مدحوين اه سوماليلان مدن اي احمد محمد محمود سيلايو ايا ماان تا دبوغو سو لابتاي دلكا وفتي قن او ان مدى اه سفر شقوغو مغنا ودمدا دبدا او اي كميدي هين دلكا انجريسكا يوليبا دلكا كين ياو سيمر اي مركي وفتي قاسي سي سعدي وفتي قن او هوغامين اي مدحوين اي احمد محمد محمود سيلايو اي كو هلينيين وزيركا ريما دبدا اي سوماليلان دكتر محمد عبد الله عمر يا وزيركا قرشينتا اي سوماليلان دكتر سعد علي شراء يا مرودا مدحوين اه سوماليلان ايا ان مدى دلكا ingiriiska u joogay wada hadallo ay la lahaayeen dawladda ingiriiska madaxweynaha Soomaaliland oo markii uu ka soo dagay madaarka ayalkaasi ku soo dhaweeyeen madax ka tirsan dawladda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici xubno kamid ah golaha wasiirada shir gudoonada iyo waliba gudoomiyayaasha xisaabta siyaasada iyo waliba marti sharaf kale aad u tiro badan waxaanu madaxweynuhu markii uu ka soo dagay madaarka uu salaan sharafeed halkaasi kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland waxaanu markaasi si midmid ah u salaamay mas'uuliyiinta halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland oo intaasi ka dib qolka nasashada kula hadlay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyay safarkiisi uu ku tagay dalka Ingiriiska iyo waxyaabaha ay ka soo wada hadleen dawladda Ingiriiska waxaanu sheegay madaxweynaha Soomaaliland inay ugu waaweynaayeen qodobada ay ka wada hadleen dawladda Ingiriiska arrimihii amaanka ku saabsanaa ee ay dawladda Ingiriisku ka soo saartay ay ugu baaqday muwaadiniinteedu inay ka soo baxaan Soomaaliland waxaanu sheegay madaxweynaha Soomaaliland in arrintaasi madmadowgii laga saaray isla markaana ay ka wada hadleen shirka bisha May la filayo inuu uga furmo Soomaalida magaalada London ee dalka Ingiriiska kaasoo uu sheegay madaxweynaha Soomaaliland in lagu marti qaaday isla markaana ay tala qaran ka yeelan doonto Soomaaliland oo aanay go'aan iska qaadan waxa farxad weyn ayaa aniga iyo waftigeela socdaba inaan dalka ku soo nabad noqono anagu muddo ka maqnayn muddo aan ku maqnayna waxa islaahay dana qaranka ayaa ku maqnaydeen dalka Ingiriiska ayaa noogu culays weyna halka waanu ku aragnay William Hague wasiirka arrimaha dibadda ugu weynaa cidda aanu aragnay oo aanu ka wada hadalay arrimaha dhowra oo ku saabsan wax warqabsigii Ingiriiska dawladda Ingiriiska ka dhex jirtay Soomaaliland ee dhinacyada badan lahaa hadday tahay xagga dhaqaalaha hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga siyaasadda intaba waxoogaygii hawlahiina soo dhex galayna taana waanu ka wada hadalay ee bugdiga xagga nabadgelyada gelisay iyadana inaanu ciddii ahwalaas khuseyso loo wada diro ee nabadgelyada qaabilsan oo dib loogu noqdo oo la eego oo la dirsaa ayaan hawshaan iyada isla meel dhignay waxaanu kale oo aanu ka wada hadalay sidii dhaqaalaha iyo waxqabadka kale ee naga dhexay lahaa loo kordhin lahaa waxaana noo tari lahaa taana balanqaadyo badan ka sameeyay waanu ugu marti qaaday waxa ina tilmaantay oo sheegtay in shirka sidii awalba sharaftahayd loola geli jiray la siin doono laakiin shirka wartashigiisi arrintiisa waxa waa mid noo taala arrintaasi mid aanu ku degdegana maha waa mid aanu tala qaran ka yeelan doono Somali Channel Argeysa.